adore. xafladan ayaa waxaa lagu taageeray dawladda Soomaaliya waxaana lagu codsanayay in xildhibaanada dawladda Soomaaliya ay soo jeediyeen dhawaan in madaxweynaha Soomaaliya uu casilo in ay arintaasi ka laabtaan dadkii xafladda ka soo qayb galay ayaa waxaa si weyn ay u taageereen horumarka dawladda Soomaaliya ay ku tilaabsatay xilligii ay jirtay waxaana ay sheegeen in madaxweynaha dawladda Soomaaliya wax badan uu qabtay dalka labadii sano ee uu xukunku hayay ayadoo dadkana ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu horumar ka ballaaran midka uu qabtay inta uu xukunka hayay uu sii qaban doono qaar ka mid ah dadkii xafladda ka hadlay oo ka mid ah jaaliyada Soomaalida kuwa ugu firfircoon ee ku dhaqan waddankan Holland ayaa waxa ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u soo jeediyeen in ay mowshinada ay ka soo jeedinayaan madaxda sare ee dawladda Soomaaliya ay joojiyaan maadaama loo baahan yahay in dalka Soomaaliya nabadii dib loogu soo celiyo waxay si weyn u amaaneen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi aqoonyahan ah oo wax badan u qaban kara ummada Soomaaliyeed mustaqbalka xafladan ayaa waxaa soo abaabulay gabdha iyo wiilal Soomaaliyeed oo wadaniina kuwaasoo si weyn u jecel in ay mar walba horumar ay gaaraan dadka Soomaaliyeed waxana si weyn u taageeraan markasta isla markaasna ay soo abaabulaan xafladaha lagu taageerayo dawladda Soomaaliya waxana ka mid ah dadkii xafladan soo abaabulay Ambaro Makaraan, Saalaxo Maxamed Baare, Sacdiyo Cali Cismaan, Subeyda Cali Cismaan, Safiya Cadley, Sakariya Xuseen, Xaawe Ciise Ganaweyne, iyo Karaame Axmed Naaji. Dadkii xafladda ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa. Habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, anigoo idinku salaamaya salaanta muslimka. Salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Anigoo ku hadlaya magacayga Saalaxa Maxamed Baare. oo aan caawa aan soo abaabulnay xafladdan oo aan ku taageerayno madaxweynaha iyo xildhibaanada oo soo jeediyeen madaxweynaha in xilka laga qaado marka anagoona xildhibaanada eedeynaynin waxaan jecelnahay in aan mar walbo aan ka hadalno wixii annaga ra'yi aan qabno xildhibaanada sharafta leh codkeennay ku hadlayaan shalane madaxweynaha iyo inta howl oo socoto codkeenna iyagoo ku hadlaya ayay wax ka qabtaan annaga marka waxaan ka rabnaa intaysan codkooda kor u qaadin inay annaga nagula soo noqdaan inay nala tashadaan inay calooseena taabtaan inaan qabsanna inay og yihiin waxaan soomaali markaynu nahay maaha inaynu maalin wax la samaynayo oo sidan isugu nimaano waa inaynu dowladdeenna iyo dowladda dhisantay dowlad la-aan waad ogtiin dhibaatada inagu ahayd inaynu wax la qabanno oo aynu dibadda ka dhisno aynu talooyin fiican siino oo aynaan odhanin aynaan la kala safanin maaragtay oo aynu nidhaahno dowladdii la doortay waxaanu doonaynaa inay noo istaagto runtiina anigu kolay kama soo horjeeda in wax la dhaliilo kama soo horjeeda in wax maaragtay la mucaarado laakiin waa in wax la wada doonaya maaha waan ku mucaaraday anaa wax doonaya adigu iska tag marka ma yeelayno annaga runtii innagoo magaceena lagu hadlaayo oo shacabkii magaciisa lagu hadlaa ilaa xildhibaanada ayaga iskama imaanin shacabkaa doorta magacii shacab odayaashaa keenay laakiin magacaynay ku joogaan meesha annaga maanta ma rabna inaan wax dumino maanta ma rabna inaan ummadda dib u noqoto maanta waxaan rabnaa inaan hore u socono maanta waxaan rabnaa wixii meeshiina jooga ka xagga in la tago laakiin inaan dib u noqono ma rabno war madaxweyne maxaa ka doonaysaa shalay baa ra'iisul wasaare li xigdaye maanta ma waxaad doonaysaa inaad ka bilaawdo madaxweynihii arrintaani waa arrin ka weyn looma socdo madaxweyne xasan sheekh xasan waxaa loo socdaa keliya waxa weeyaan in ummadda soomaaliya la baabiiyo ha noqoto qabiil ha loo baabiiyo arrintan dhawaaqan soo yeerahay loo soo socdo ma ahan keliya mid loo soo socdo madaxweynaha maanta waxaa la leeyahay soomaaliya ha baabaado dareenkayga aad u kacsan yahay runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu xumahay xildhibaanada soo jeeditaanka ee madaxweynaha usoo jeediyeen in oo micnaha iscasilo dhaliilo waa jiri kartaa wax waa dhaliili karaa xildhibaanadeena waay laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay marka hore telefishin qaranka soomaaliya ayaan u mahadcelinayaa caawa sidaa aragtay meesha waxaa isugu yimid
جاليدي سوماليات هولن يجا أو رنتي نتوشية شعور آد وين سوابت كأنه حيت هاي إن هذا الذي كسو يري سوماليا أو حلبانة ذا إليهين قاركود دولة مذهبين هذا هاي سردو تامعنا ذو وين دولة دعاء وين مركل دورش للجلا وين مركل لصومة عبارة زرزار وين روزير لصوعة لصومة عبارة أنت أسوأ وقت درب خالد نسا مد سوماليا ذو حيوبا أنت هاي إن نبض هذا لقى شقي وضد الله شقينا إنه حيت إنه فهمان حلبانة ذا واجب كسارن أو قبل لارن إنه يدك مسؤولين تري هذان عزيله وكله وما سنته intii xafladda ay socotay ayaa waxa qadka telefoonka soo galay ayagoo jooga magaalada Muqdisho xilibaan Maxamed Cabdullaahi Xasan iyo wasiirka dawladda arimaha maaliyadda ee dawladda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur kuwaasi oo ku amaanaya dadka ku dhaqan wadanka Holland sida ay u taageersan yihiin dawladda Soomaaliya iyo waliba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xilibaankii wasiirku ay sheegeen in loo baahan yahay in ummada Soomaaliyeed ay si weyn u taageeraan dawladooda maadaama dawladdu ay tahay mid ka samatab bixin karta dhibaatooyinka muddada dalka haystay hadalladoodina waxa ka mid ahaa daaga iyo mutawaha ee dalalka dadka وحنا شجعين إلى تمام شهر طبعاً كان يقدر طبعاً أي كوفيد هم قد طبعاً كمطلع جانين إلى أي قطع العلمية ولا لا سكون بيان طبعاً إن حل ملون جزء أو رأسه يا كمكان أي واحد طبعاً تكمل تحضر فأركض طبعاً في ولا شو إن كان ذلك عبداللهي محمد حسين تاجرو تلفزيون قرنكا مقالة هيك ودن كندا لاند